مدحوين بيه أي سميي أرهن عجيبة أو سوين وغيا بسي سامي السياسة السومالي لان تعددني أي نغو كرتا ميد كميدة تلابوين كسور تقلنا يقول تاريخي وكجار دور شوين كسومالي لان لوانا يوم بيا هيد مركي أي إسباهي سلما فلانا سميين لبدو روسيا سديدي هلا عيوهر سيدي يكلمي كواسي أو أمدو بأي بوش صدح يطبنك النوفمبر أي كرتين يان صدح دانور سياسة دين مدحوينها سومالي لان أيام مد مشرح واه أيه هجامية ألقى إلا بدك لنا كالهجامين يان عبد الله الدرول يا بروفيسور أحمد إسماعيل صمت قبل كهودي أوضل أيانا أي كسو كرتشيدا هذا بمحيه إن تلابوين كأو مدحوين بيه قاضي بوش وهرسيري كرد ورشويك والبحنتي إننا يين كفر قيننا أروليه إيو اسمو جنتي سياسة داها أيا سوق بكبوبي سومالي لان وحل السوق ياناه وان صندوق اللورد غو شعب وآي كالات أورتان هقامي ياشا يورو رضا أي دون يان إني متلان طبان كسندود يسو سعودا إياشان تسندود إفوضا ينغو سوها ياها وآي دورنا يان مدحوينها سومالي لان مچراها وقبانا يا مدحوين بيهي أو مرلباد وطرطم أيا تلاد سومالي لان أيا سيسمين أيا أرهما عجيبة oo si weyn hadal hayn uga dhaliyay fagaareyaasha siyaasadda ee Soomaaliland waxana kooqa dadka ugu baah oo ka sameeyay magaalada Boorame taasi oo uu sheegay inay soo saaraan heer Boorame urur siyaasadeed ka hila waana markii ugu horeysay la arko murashax madaxweyne tartamaya oo weliba xisbigiisuna uu tartamayo hase yeeshee doonaya in urur siyaasadeed kalena uu xisbi qaran noqdo taasi ayaan lagu arkin isbaahaysiga awooda badan ee dhawaan la sameeyay ee wadani iyo urur siyaasadeed ka ah ayaa sidii loogu talagalay u hana qaadi waayay iyadoo labada codba xisbiga wadani uu isku darsanayo urur siyaasadeed ka ahna waa arintaas si weyn uga geedooday taasi oo marar badan uu burbur qarka u gaaray in siyaasada iyo isbaahaysiga lagu kala noqdo hase yeeshee madaxweyne biixi ayaa markii ugu horeysay Soomaaliland talaabo ugu baah ka qaaday taasi oo ugu ololeeyay urur siyaasadeed ka hila markii uu tagay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal isagoo kula dardaarmay reer Boorame in taladu gacantooda ku jirto maantana ay u heelin karaan deegaankooda iyo saami qaybsiga ay inta badan Soomaaliland ka sugeeyay madaxweynaha ayaa talaabo taasi la mid ah waxa uu ka qaaday magaalada Balli Gubadle oo uu maalinimadii shalay ahayd tigay waxayna ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye isagoo madaxweynuhu sheegay reer Balli Gubadle inay taladu gacantooda ku jirto oo ay soo saaraan urur siyaasadeed ka horseed madaxweynaha ayaa sidoo oo kale golihiisa wasiirada ee ka soo jeeda deegaamada tan ku amray inay u ololeeyaan urur siyaasadeedyadooda maadaama oo ay isbaahaysi leeyihiin saddexdan urur siyaasadeed talaabooyinkan bixi qaaday ayaa noqday kuwa hadalhayn badan ka dhaliyay fagaareyaasha siyaasadda ee Soomaaliland kuwaasi oo si weyn isha loogu hayay markii uu sameynayay talaabooyinkaasi aan suurtagalka ka ahayn hoggaamiyeyaasha kala dhinacooda kulmiye ayaana waxa uu diiradda saarayay gobollada galbeedka sidii uu ugu awood badan lahaa maadaama oo gobollada bariga lagaga tugtugroon yahay talaabadaasina waxay u muuqataa madaxweyne biixi inay guul taariikhiya u horseedi doonto dhinaca doorashada iyo sanduuqa marka la isla tago isbaahaysiga kan saddex geesoodka ahina uu noqonayo mid ka awood badan isbaahaysiga dhinaca kale ka soo jeeda maadaama uu madaxweynuhu niyadsan ku qaabilay sida oo kalena u ololeynayo urur siyaasadeedyadii uu isbaahaysiga la yeeshay jeedkooda ugu weynina siyaasiyiintan waa ina lagaga guureysan jagada madaxtinimada oo waxa ay hubaan inuu soo baxayo oo kaalintiisa aanay cid kale soo gelin.